ayaan u geli doonaa salaaw dadkii deganaa ee ka keliyimi magaalooyinka iyo ceelasha kala duwan ee carigan ingiriiska. Waxaan ugu horreysiinayaa oo marka dambe anigu aan kulli shaqsi ahaan bilad siin doonaa liibaan sabatalis alcadaal. Waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan marti sharafta halkan isugu timi horta waan salaamaya. Waxaad moodaa Somaliland tii 4 million tahay inaan loo dhammayn laakiin hoolka kan caawa loo dhan yahay. Waxaan arkayaa beelweyntii hartiyeed dhammaan beelaha Somaliland, mataanihii, beelihii gobolka Awdal iyo dhammaan dadweynaha kale waxa weeye halka kan aan ku soo koobi karaynay dhammaan beelaha Somaliland. Magacan Somaliland aan isticmaalayo waa la sameeyey kadibna xabaaraha durduriya ayaa la geliyay. Markaa horta maba jiro inta badan carabka ayaa waxa weeye ku hadalaysa. 72 sano ka hor ayaa 17 ergii ay dhiseen Somaliland. 17 ergaha lagu kala badnaado waxa weeye weji kastoo yeelatabaha lagu aasaaso xamarota shatayskeeda lagu aasaaso laakiin magaca waxa ugu dambeysay Somaliland la yiraahdo subaxii la aasaasay ayaa jado kale iyo shirar kale iyo siraha dahsooni ay la wareegeen. Sanadka ka hor waxaan la yaabanaa beelaha hartiyeed oo calanka Somaliland diidana waxaan la yaabanaa iyagoo ku mudaharaadaya oo maalinta 18 May mafiiqa qaadanaya. Waxaan la yaabanaa jabhada wadar oo maxaa waalayaan lahaa. Waxaan la yaabanaa jabhada SSC iyo Khatuma State saaka si aan ayaab dhamaystay waa ceelka Hargeysa jooga oo caasimadiisa. Waxaan idhi astaqfirullah ilaahow intii beelaha darafyada iyo dadweynaha Somaliland ka caraysnaa looga dambi dhaaf intii naga gaadhay ee ahayd iyo dani ahayd. Daniguna waa camalka shaydaanka. Dadka kani odayaal 2 iyo 3 ka mid ah ayaa ergada ka soo qayb galay jabhadii ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed ee SANAM oo abtigay Cabdiraxmaan Maalloweytoole uu ka hadlayay abtigay Xasan Ciise Jaamac oo Maalloweytoole Hargeysa ka hadlayay baa isaguna caddaynayay inay waxa weeye 2 nin oo bariga Burco iyo Galbeedka ka soo jeeda ay gooni goosad keeneen. Ma xuma in ideology la keeno in gobolladii Waqooyi Galbeed la dhiso wax la yiraahdo Somaliland. Saaka Somaliland ma hayno. Waxaynu gacanta ku haynay inuu aasaasaynay oo beelaha darafyadu ay ka aamusnaayeen wax la yiraahdo Isaaq. Isaaq la maldahay oo calanka la dul saaray oo Somaliland lagu soo koreeyay. Saaka Isaaq ma hayno oo isagii baa jabhada u kala baxaya. Ma hayno ceelkii Hargeysa oo caasimad bidowi biyo wada cabaysa. Ma hayno caasimad midaysan oo 20 kilometer oo isku weera oo shaqo wada dareereysana. Ma hayno saaka magaalo. Ma hayno beelo darafyo. Ma hayno Somaliland. Ma hayno caasimad Hargeysaana. Ma hayno ceel kaloo midaysan iska daaya barcoro isu shiidaysay. Sababaha waxaa sababay Somaliland waa beelo. Beelaha darafyada iyo beesha dhexe, beelaha Gabooye iyo Fiqishini, Ciise iyo Samaroon iyo beelaha hartiyeed. Dhammaan beelahaasi aynu 19-kii wax la dhiganay waxaa lagu afduubay beesha dhexe inay awooddii wada qaadato iyadoo wax wada difaacanaysa. Saaka waxa weeye dheriga karkii u dambeeyay karaya ee ciidamada caare waxa sababay ee halkan aynu taagannay sababay ee buuraha la korayo ee ay beeluhu shirka ku saxeexayaan sababay waa wixii sababay wadar, waa wixii sababay Axmed Karaash, waa wixii sababay Cali Khaliif Galayd, waa wixii ilaayay caruurta Kalshaale, waa wixii ka dhigay gobollada Soo dispute area ama dhul lagu muransan yahay. Ma lagu muransanaadeen haddii dadweynaha iyo shacbigu ay geedka hoos fadhiyaan oo dadweyne ay nala leeyihiin. Qof halkan fadhiyoon saaka uga sheekaynaya ma jirto in 190-ka xil ee dalka ugu sarreeya madaxa saraakiisha dowladda miisaaniyadda oo meel gaara lagu shubo kastamyada dekadaha madaarada in hal beela oo jilibooyinka yaryar ee beelaha Isaaq ka mid a marka loo eego beelaha darafyada hal jilib noqonaysa oo la dhiganta Aadan Yoonis ama beelaha Warsangelin.
ay waxa weeye awoodii dawladnimo gacanta ku hayso 72 sano ka hor waxa la ii sheegay in beelahi ay wax la dhisanay koonfurta daarada iyo hawiyaha aanay sarkaal iyo ogolay oo saraakiishii la idiga sifeeyay 72 sano ka bacdi saaka bartan aan fadhiyo waxa waraaqaha iyo dadweynaha baa u cadaatay in aan isaga laftiisu saraakiili soo ogolay oo 46 sarkaal hal qoys oo beelaha isaga ka tirsan oo fadhiyo halka gaari iyo waxa weeye qorisaare yahayaan lagu aaminay beelaha qaarkood waxay noqotay dimuqraadiyadii komishanka dawladnimo ee loogu talagalay mid ay heer gacanta ku hayaan waxay noqotay miisaaniyadda halka adeegga dawladeed iyo halka shidaal lagaga shubanayo halka alaab laga iibsanayo iyo cid la shaqaaleysiinayo in 16,000 ee shaqaalaha 2,000 bannaanka uga soo baxeen kadib markii korku iyo kulaylku uu ka dhex dilaacay dhammaan gobollada waqooyi galbeed ama Soomaaliland 2,000 magacyada la isugu bedelay waa anigoo waxa weeye magaca walaalkay ku shaqaynaya oo isla qoyskuuna 2,000 waa la waayay geer iyo nolol meel ay joogaan saakana waxaa loo qaybsanayaa gobollo gobollada loo qaybsanayo saaka waxaa ka dhigay in gobol walba oo isla beeshii loo tuhmayay xilka shaqaalaha inay gobol walba saaxil iyo gobolka gabiile iyo magaalada Hargeysada mar labaad xaadir ku ahaato oo 2,000 shaqaale oo dadweynaha la tusay waxaa socda weli tacadiyadii beelaha darafyada oo Cali Khaliif Galeen arkayseen in hubkii iyo ajandihii iyo jabhadiiba uu gacanta ka geliyay in badan uu dul taagnaa in dastuurka dawladnimo dib loo furo taasi maaha Soomaalilandi loo ballamay ee xadijad jabka lagu dhisay taasi maaha Soomaalilanta dastuurka aan cidina isticmaalin ku qoran taasi maaha Soomaalilanta beesha caalamku iibsanayso taasi maaha Soomaalilanta ka iibsami weyday buu hoodle ee aniga oo magaalada Hargeysa jeex degan iga iibsami weyday ee hore uga iibsami weyday wabar iyo gobolka awdal ee calanka buluugga ay shacabku sitaan ee buu hoodle ay saaran tahay waan iibsami waayay diyaaraddii ceelka Hargeysa la saaray iyo dawladdii Jaale Maxamed ee kacaanka ayaa ku diiday sarkaal iyo nimankii 10 kilomitir aa wada degereydeen ayaa ka sifaynaya sarkaal oo aan dawlad iyo nidaam midna ku ogolayn oo wax wada dhigateen jabhadii beelaha isaaq ee dagaalku ka dhex dhacay la heshiisiyey taasi waxay ka dhignayd in cid gaari uun ay heshiiska ogolaay qolada kalena aanay ogolayn waxay ku aamineen oo ay jabhad hubkeeda ku wareejisay nidaamkii hubka militariga ee gacanta ku haysay ma ay ka dhicin magaalada Muqdisho oo abgaal iyo habargidir hub iskuma wareejinin ma ay ka dhicin meel kale oo jabhada inay jabhad hub ku wareejiso laakiin waxa dhacday oo jabhadihii ceelka Hargeysa ka dagaalamayay Muuse Biixi oo caadi wada garanaysaan in Burcay Hargeysa uu ka dagaalamayay in beelahii ay dhammaantood hubka ku xareeyeen stadiumka ugu horeeyaan beesha aniga ay dhashay ee Beelweyn Taarabar iyo Galbeed oo waxa weeye magaalada stadiumka ku xareeyeen oo annaga oo xataa darisaan lagu haystay waa hubka soo xareeyay hubkaasi wuxuu dhalay in halkaasi heshiis cafis aanu ka dhex dhicin halka ceelka garowe ay ku heshiiyeen iyo boosaaso cadda muuse cabdillaahi yuusuf ciil dambana aanu dib halkaasi uga soo bixin halka magaaladii muqdisho ay ku heshiiyeen labadii beelood ee wada deganaa 72 sano ee Soomaaliland ay dhisnay waxaa dhacday in la yiraahdo beelaha qarkood waa faqash iyadoo faqashna lagu sheegay ciidankii kacaanka ee kabaha waaweyna waxaa ka dhacday in siyaasiyiinta ugu waaweyn Burcay Hargeysa bannaanka ay u soo baxaan oo ay yiraahdaan waa Soomaali weyn waxaa ka dhacday in la yiraahdo gaariyan loo dhiibin militarigu uu wato sarkaal iyo xidigaha laga ilaaliyo kootada dhaqaalaha iyo awoodda taasi markaa waxay ku tusaysaa iska daa nidaam ayna dimuqraadiyadu raadinay iyo Soomaaliland la wada leeyahay inaan horta cafis ka dhicin dagaalkii sokeeyaha u bixiseen ee ceelka Hargeysa ka dhacay oo cadaawad gaari ay socoto taa waxaa ku garanaysaan filimeed maxamed dambeeyey kala siisido iyadoo la yaaban yahay ayay yaab dhamaysatay oo inta xilalkii ugu dambeeyay la iska xayoobiyo cid gaar gacanta loo gelinayo fiila Soomaaliya oo 72 sano qarax ka dhacayay ayaan farmaanta rarin oon Cabdullaahi Yuusuf rarin oo xamar beerihii deganaa koora gaar u la gelin in xaraf iyo meel xaafadii ay degan tahay la yiraahdo magaalada Hargeysa laga soo xukumaya in ceega jugleyn iyo caburin iyo caruurta RRU-da 16 jirka ilmaha ugu yar uu yahay guryaha loogu daadanayo oo la xirxiraayo taasi waxay sababtay saaka halkan aynu taaganay ee ururka midowga dhaqdhaqaaqa oo ajandihiisu ay tahay in dhammaan qurbajoogtu
ay garab istaagto dhaqdhaqaaqa midowga oo pressure group ah oo waxa weeye siyaasadda dhaqan dhaqaale iyo midnimadii ummadii loo ballamay 1919kii gobollada waqooyi iyo shacabigeedii sidii la isugu heli lahaa in waxa weeye dhalinyarada iyo aqoonyahanku dhammaantood baa ay qayb ka qaataan dal kastoy joogaan oo ergooyinka waddamada ka kala yimi iyo kuwa waddamadaani nala joogin baa ay qayb weyn ka qaataan inay membershipka iyo midnimada rag dumar iyo caruur iyo dhalinyaraba ay qayb weyn ka qaataan nidaamkani waa mid dhagaha furaystay oo waxa weeye cirka yeegaya malinta weytoona nin bay la kaftamayo wuxuu yidhi war muuse markuu tukanayana shaw dadweynuhu baan moodayay inuu cirka ka eegee shaw ilaahay markuu tukanayana cirka sare weega marka horta ninka meesha fadhiya waa ninka oo dee muuse anagu ismalihiisaa ka khayr baa ka sugayay oo waxa weeye wuxuu gala dabisu durdurisaarankii samaxad malayna waa ninkii dalka looga tanaasulay administrationna waxa ugu horeysay iyo maamul uu qabto markii xaaji maxamed ibraahim ciigaad xilka u dhiibtay oo habeenkaana hargeysa waa lagu kala qaxay bircana waa lagu kala qaxay saakara bulsha ahaan somaliland way kala daadsanta dhaqaale ahaanna somaliland way kala daadsanta siyaasad ahaanna somaliland waa handaraaban tahay oo dal iyo dibad shirkii badda cas dowladda federaalka kala wareegtay siyaasadii amuuraha dibadda iyo saaxiibkii koowaad ee 720 sano idaacadda u shidnay dafka itoobiyaanka ahi gacanta laguma hayo deymo ayaa dalka lagu soo xawilay oo waxa weeye loogu yeeray magaalada Wajale in lacagii laga xisaabiyo oo xisaabtii ay sitaan sirdoonka dalka Itoobiya oo dhammaantood ba doonayeen deymahaasi shirkada dalka ka jira iyo adeega maamulkani gacanta u soo gashay bulshadiina waa idinka arko oo burcun bay siidi jirtay ee caawa ceelkii hargeysa cid iskuna salaanto haddii ciidanka haraariidu ku dul taagayeen macnaheedu maaha waa la cabursan yahay waa la dadweynuhu waa hadlaya waa dad miciishadu habeen iyo maalin eryanaya miciishada qaaligarowday iyo sixir bararka dalka ka jira waa dal ay dul taagan yihiin tacaddi iyo maamul dictatornimo oo waxa weeye kabaha u soo gashaday in rag dumar caruur iyo ciroolaba tacaddi loo geysto taa waxaa ka mid a dhisashada uu dhisanayo muuse biixi jeelasha waaweyn ee ugu talagalay in nidaamkii uu ka tababartay ee kacaankii inuu jeelal ka samaysta magaalada laascaaro burco iyo gabiile si uu dadweynaha ugu caburiyo dadyoga qaarkood ma waxaabay aaminsan yihiin ba muuse biixi inuu doorasho idin qabanayo laakiin waayaha waddada idin ku soo ridi doona muuse wuxuu ka shidaal qaataa dowladda dariskeenna ee jabuuti waxa uu aaminsan yahay inaan cidi ka dhex hadal xisbi ama uu isagu ka tirsan yahay ama mid kale inaan magaalada dhexdeeda cidi ka dhex hadal inuu one party system sameeyo oo dadweynuhu ay systemkiisa ku soo daba faylaan hase ahaatee waxaad moodaaba inaan weynuhu la shaqaynayn muuse oo db washi iyadoo albaabadu ay isu soo xidhay itoobiyaankii iyo tigraygii rasaasta hoosta uga soo dhiibi jiray aanay la shaqaynaynin dadweynuhuna ay ku tooseen waayuhun baan la shaqaynaynin ee qorshaha muuse waa mid tan ka qallabsan tusoo wadaana waa ka daroo dibi dhalo malaa qaarkii waa yaab dhammaysateen laakiin weli faan oo la fare kama qodna waxay dusugaysaan doorashada golaha deegaanka iyo wuxuu muuse la shir yimaado waxay dusugi doorashada dambe ee qaarkii la rajaynaysaan iyo wuxuu muuse la shir yimaado muuse sideed jir baan isku baranay laakiin qaar bay saaka lixdan jir muuse isku baranayaan calanka nabafka warqadu qaataa wuu garanayaa inuu yahay calan ay qoys habsanayaan dadka kalena la babinaya taa waxaad ku garanaysaa waa meel la qorsheeyey halka custom laga dhigay magaalada Balligubadle waxay ahayd xarun jabhadii la lahaa gobolka waqooyi ayay kacaanka ka kicinaysaa iyo tacaddiya Somali National Movement meel base u ahayd haddana waxa weeye maalin walba wax laga ashkatoodaa hal booyada oo shidaala oo meesha loo iib keeno halka dekad laga dhigayo iyo halka custom laga dhigayo iyo cidda koota la siinayo iyo halka shidaal lagaga shubayo adeega dawladeed ee miisaaniyadda maanta 400 afka la gelaysa waa mid dib ugu noqota systemka qoysku uu gacanta ku hayo maantana xaruntii qoyska ayaa laga soo maamulayaa isla systemkaasi dadweynaha hal mid baa u bannaan inay waxa weeye salaam bixiyaan oo ay aqbalaan cadaalad darrada iyo inay 720 sano diidaan beel hebel iyaanay sarkaal yeelan gobolka awdalo dhaqaalaha labaad ah inaan lacag cashuurta wax dib lagaga celinin in kaara la duldhigo beelweynta dhulbahante in waxa weeye
arligii wargeliyay caawa 10 kilometir aynaan gacanta ku haynin inay Puntland ka ololeynayso waxaas oo dhani waa mid hoos imanaya systemka qoyska isu sii bedelay sida meelaha darafyada uga yaaceen ayaa ceelka Hargeysa iyo Burco iyo Nawaaxiga iyo Balgowle dadweynahaydu caawa aanay u hanweynayn waxa meesha ka socda waayaha iyo waqtiga isugayaan jabhada caare waa mid ka dhalatay waxyaalaha aan dhakada ku soo sheegay waxayna la mid tahay jabhadihii hore ee ku soo hungoobay in wadahadal ay ka dhaxaynayaan systemkii ay Muuse iyo saaxiibkii wadeen sanadadii ugu dambeeyay jabhada caare waxa dhaliyay cadaalad darada qof qoyi jooga oo saaka caare la yaabani ma jirto waxaanan u haynaa taageero buuxda oo hiil iyo hoob leh sidii loo sixi lahaa all obstacles on paper and sista marka la saxayo hadii jaal maxamed siyaad barre lagu saxay qalin mutaharaad pressure group iyo awood military intaba loo diyaar garoobo oo option ko dhani ay miiska saarnaadaan waa mid lagama maarmaan sistamyada noocan oo kale ah kuma tagaan dhaya laakiin maalin waxaan filayaa ururkani uu Soomaaliland oo dhali isu bedeli doono ayaa soo socota waqtigeedana waa imanaysa maanta hoolka kan waa buuxaa laakiin maalin aan hool idin qaadaynin oo ururkan midowga dhaqdhaqaaqa lagu soo wada daba fayli doono ayaa iman doonta shalay waxaan aaminsanaa dimuqraadiyad waxaan ordayay system laakiin sidaan u socday oo gidaariga hor yimi anigoo dawaqsan baan dib u soo noqdo waa gidaar ay qoys dhisteen waa waxa weeye dayrkii Baarlamaan oo miisaaniyadda loo dhistay oo waxa weeye xil wixii dalka dhex yaalay iyo saraakiilnimo loo dhistay waa gidaar waxa qaal ahaan iyo siyaasad ahaan la xidhay qofka gidaarka ku toosina wuxuu ku jiraa haydaab haydaabkaasna xira arya ayuu noqonayaa waqooyi galbeed iyo Soomaaliland dadkeedii la isla heli maayo haday aan dhamaantiinba u wada kabin waxaan u hambalyeynayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay guddida hawshan qaban qaabisay dadka hiil iyo hooy iyo dhaqaalaba la barbartaageen waxaanan weydiinayaa adduunka dacalladiisa dhammaan bulshadii waqooyi galbeed iyo shacabiga reer Soomaaliland inay kuwii awdal isteed aaminsanaa iyo kii khaatimo aaminsanaa iyo kii caara isteed aaminsanaa iyo kii jaamic isteed aaminsanaaba inay ururkaas ku soo daba faylaan oo qurba joogtaan la hadlayaaye ay hiil iyo hoo iyo maal iyo muruqba la berber istaagaan ninka kamaradda waxa weeye ka dhumanaya da isaga ooba la yeeshay karbadada Muuse sitee uu kanba meel dhiganaya ha noqdo laakiin anigu waxaan leeyahay cadaaladu iskama timaado xaglo laabana xoolo kuma yimaadaan cadaaladu waxay timaadaa marka la yiraahdo inaaf isnaaf 72 sano leeyahay inaaf isnaaf siyaad barre sanadada la sugi waayay oo la yiri dalku waa dheeli tiray dhinacba u jamjeeraa saaka waxaan leeyahay dalku ma jamjeeray qoysba iska yeeshay waqtiga iyaguna waa dhammaaday mana aqbali doono caqlan wa sharcan ninkii ku riyoonaya waxaan leenahay waqtigaagu waa dhammaaday muuso ninkii ku riyoonaya inay saasi ahaanayso maanta ilmihii 15 jirkii waaqaca waa og yahay hooyadii guriga ku dhex jirtay waaqaca waa og tahay ayeeyadii iyo awoowgii maanta waaqaca waa og yahay caruur cirroole da'dhexe iyo duqeyba caawa waa og yahay qaladaadka meesha ka socda inay laanti qoys laan isu bedeshay qasaara waxaan ahay in laga faa'iideeyo ayaa loo diyaar garow assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh aad buu mahadsan yahay dhiibaan samatari salcadaala oo kulli dayda caddiisanaa kaga dharagtaan intan iyo in ka badan